garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoole waxaa maanta soo cagadhigatay diyaarad sida shixna daawo ah oo ka timid dawladda federaaliga ee Soomaaliya waxaana diyaaradan hoggaaminayay oo la socday waqti ka socda dawladda federaaliga oo Soomaaliya oo kamid ah xilibaan ka soo jeeda gobolada Soor Sanaag iyo Cayna oo kamid ah xilibaan Axmed Jaamac Jangali xilibaan Sharmaake Garaas Salbaan Buraale iyo waliba xilibaan Igraan dhamaantoodna waxaa waqtigan ku soo dhaweeyay Buuhoole golaha sare dhaqanka ee gobolada Soor Sanaag iyo Cayna golaha deegaanka Cuqaasha gudida abaaraha bahda caafimaadka iyo waa guud ahaan bulshada ku dhaqan Buuhoole ugu horeen isagu halka waxa ka hadlay Axmed Jaamac Jangali ogolaanka isagu waxa ka hadlay xilibaan Axmed Jaamac Jangali iyo xilibaanada kale waqtigan la socday waxayna ka warbixiyeen deeqdan daawada ay ka soo qaadeen magaalada Muqdisho بسم الله والحمد لله والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اسم هذا يو مستشرف اسمه تمي كرونكا آدي آدبان محمد السلام من السلام في إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنو دين كوالنا رجي سلام من حوينها جمهورية محمد عبد الله فرماتشو سبيكر كا محمد عثمان شوالي رئيس وزارة حسن علي خير وسير كيني عبد الرحمن محمد عبد الحاشي يو لما نحل لما ندي اني ديغان كا ويسو سلاميين وحا رنتي اي آد وحمايين لباتلا عوارتو كانتي حدا بي شبن بيوتو وكسو بيري انتي دي مطينا الى حين حريستي كنهاسي أنت حنوصلنا سنة إلى هاي دقدة حوشاكية وعاف ما تام هالسية هنتي حس قوية وحنان ونا لو يوحوان نفقة وأفرتن مركا وحدة يلا لو سوق هذه كرويرت هاي حيا لك لو معاملوا يبدأ مبع صوص على إن شاء الله تعالى دمانتنا إلى كعسنا إلى يعمرنا إلهي روب رحمات قبا وخير قبا وحوينيين إلهي نسيو إلهي دمان تساسين كبرين إن شاء الله تعالى نو كلي اللي بان الله دور تبا المحي سيدي وهوري كمان وإيمان سيكد بيان سيو سيابي وهوري وانو كل مني تاسا كين سينا نضد كيجي وقرعنا وكيلا نون نحي وان وحوسو علينا بقارون تي آبي وما سيني تي نقل شقي سي lacagtii hore aan soo dirnay iyo macaamiladan hadda wadno oo gudiga abaaraha oo heer qaran oo reseruhu ugu horeeyay runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol waan ducaysanaynaa in ilaahay roob ina siiyo waxaan u mahadcelinayaa dadka maanta oo dhan qoraxdan taagnaa oo taymkiina ku huray inaan nasugteen oo halkan ugu soo dhaweysiin aad baad ugu mahadsantihiin anaguna waa deegaankeenni iyo meeshaan u dhalanay habeen iyo maalin waa iniga fakarnaa insha allah waxaan rajayn doonaa sidan ka fudud inaan inigu iman doono anagoo dhulka marayna aan heli doono insha allah sidoo kale isnaarka waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoole Cabdifanaax Cali Cawl gudoomiyaha gudida abaaraha ee Buuhoole Caaqil Cabdullaahi Xasan Qabi Shildaan Sheed Cismaan Cali iyo maamulka garoonka diyaaradaha ee Buuhoole dhamaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya raisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhamaan dowladda federaalka ah ayaan mahad u celinaynaa markii masiibada xanuunku ay soo haleeshay baab aan u dirnay sida dhagaha nugul ee ay gudoomada deeqda ay soo gaarsiisay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan kale u mahadcelinaynaa wasiirka Soor Sanaag iyo Cayn Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi iyo wasiirka Maryan Qaasin waxa la yaabay iskuul meel lama wada joogo warna iskuma seeganeen oo runtii dadaal badan u gashay dawadan soo gaarsiinta gobolkan gudbayaa nimanka inoo kale waa u mahadcelinaynaa waan u mahadcelinaynaa sidii loo doortay u shaqaynayaan inay ka kordhiyaanna waa jecelahay waan u mahadcelinaynaa odayaasha iyo madaxda iyo madaxweynaha soo faray fariinta waan u mahadcelinaynaa waxaana u sheegaynaa markii la doortay sidaan milicday istaaganay inaan u taaganay isagana ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaan ugu farxnay inuu nooga farxiyo wax noogu qabto dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqaha bixiya ummadda soomaaliyeed intaba waxaan uga mahadcelinaynaa waxaan ugu baaqaynaa in ay ka soo jawaabaan codsiyadayada dadkana ay dib u soo eegaan waxaanu halkan isku soo baxnay airport-kii gobolka Cayn Buuhoole adduunka waxaanu ogeysiinaynaa
ugudamaynti xilbanaanta ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhanbaal hambalyaa gudoonsiiyay ismada gobolada Sool Sanaag ee caaniga shacab ku sugan Buuhoodle oo ay ka shideen madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaana xilbanaadu ay ugudamaynti baaq u dareen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool ee dhawaan culaadooda soo cusboonaatay waxaana deeqda daawada ay xilbanaadu sheegeen in loogu talagalay dadka u soo hortay cudurka shoonbiyoodka waxa Cali Cismaan Shucaal Dagtar wararka telefishanka caalamiga ee Soomaaliya News magaalada Buuhoodle